gobol kasool iyo gobolada bari ee kale sida sanaag iyo buuhoodlaba waxaan noo taala anaga hawl weyn aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa soo dhaweyntana aad u sameeyseen raage anagu maba kala maqreen baa walba raagana maaha markii ugu horreysay waddanka yimid 8 sanadood ugu dambeysay wuu joogay mar uu inaga noqdo iyo mar uu noo soo noqdaba haddaba waxaan hadalkayga ku soo koobayaa saddex qodob taariikhdii waa laga sheekeeyey oo raggiiga waaweynaa ee isugu jiray salaadiin iyo siyaasiin baa ka sheekeeyey siyaasaddii shalay waxaa hore loo yidhi waa taariikhda maanta qof walba meeshuu ka galo ayaa maanta la sheegayaa xumaan iyo wanaag siyaasadda maanta qof waliba meeshuu ka galo baa iyagana la sheegayaa taariikhda soo socota iyo jiilalka inaga dambeeyaba haddaba waxaan ku soo dhaweynayaa waddanka raage hawl badan ayaa noo taalla soomaalidu waxay tiraahdaa maalintiina waa oday oday habeenkiina waa habar habar annagu haddaanu nahay deegaanada bariga hawl badan baa noo taalla oo intan ka ballaadhan haddaynu kala soconno haddaynu labalaba u soconno haddaynu saddex saddex u soconno waxba inoo hagaagi maayaan waa inaanu ilaalinaa midnimadeenna shacabka intiisa kale madaxweynaha reer somalilan gaar ahaan cuqaasha soo dhaweysay raage iyagana waxaan doonayaa inaysan maanta markay ka baxaan hoolka ee odhan raage garal cabdiqani baan soo dhaweyn oo ka nimid ee inay la shaqeeyaan haddaynu wada shaqayn haddaynu gacmaha iswada qabsan shacab iyo xukuumad iyo ciidanba waxba inooma suurgalayaan wax weynna ma qaban karno haddaba hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa waan mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan soo dhaweynta ay ugu horreeyaan guto koowaad ee dumarku ay ugu badan yihiinba iyagana aad baan u soo dhaweynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4 kun oo shilin oo u dhiganta 4 saacadood garaac xidig 104 gees dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 4 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaga somtel waa shirkadda dadweynaha